hay'adda fair fishin ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah ardayda waxkabarata iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Garoo si kor loogu qaado hababka kala duwan ee loo sameeyo noocyada kalluunka loona ilaaliyo nadaafadiisa. Tababarkan ayaa saddex beri ka socday Garoo, waxaana diiradda lagu saarayay oo macluumaad badan ardayda lagaga fahansiinayay qaabka loo sameeyo nadaafadiisana loo ilaaliyo kalluunka. Mas-uuliyiin ka socda hay'adda fair fishing ayaa ka warbixiyay ujeedka ay tababarkan ka leeyihiin. Dhadhankiisa, qaboojintiisa, nadaafadiisa iyo sida dhadhan lagu sameeyo. Waxaa kaloo ardayda aan barnay sida kalluunka loo qalo, sida kalluunka madaxa looga qalo, sida caloosha loo sameeyo, waxaanu samaynay sidii siyaalo badan oo kalluunka loo sameeyo ayaanu barnay ardayda. Muddadaas oo saddex beri ahayd, maalina waxa maalintii u dambeysay waan ardayda aan u tageenay garaasadooda si aan u ogaano raashinka iyo waxyaalaha ka qabaan iyo sida u fahmeen tababarka ay qaateen. Runtii aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen. Dad badan baa, arday badan baa jira runtii aan fikir ba ka haysan ma kalluunkan iyo waxa uu yahay iyo dhadhankiisa iyo sida loo cuna iyo waxa uu yahay. Qaar baa waxay leeyihiin kalluunku ma xalaal ba, qaar baa waxay leeyihiin kalluunka ma la qala, ma la gowraca. Waxaad garanaysaa kalluunka meesha aynu ka taaganahay, in dadku kalluunka aad iyo aad aan aqoontiisa ay u yartahay. Marka runtii wax badan bay ka faa'iidaysteen. Waxa weeye waan ku boorinay in ardaydu inay kalluunka bartaan. Waxaan kaloo ku boorinay inay galaan bal googlada iyo waxyaalahaas meelahaas si kalluunka aqoontiisa ay u korsadaan. Runtii tababar aad wanaagsan buu ahaa. Tababar wuxuu ahaa xaqiiqatan aad faa'iido badan u leh. Aniga cabdirashiid ahaan wuxuu ahaa tababar aad ii soo jiitay, kaas oo aan ka faa'iiday maaragtay waxyaalo badan oo aan run ahaantii nafsadeyda u baahnayd. Tababarkaasi intuu socday ama aan ku guda jirnay, waxaan qaadanay hababka kalluunka qalitaankiisa sida loo qalo, sidoo kale waxaan qaadanay hababka kala duwan oo loo sameeyo kalluunka. Tababarkaasi inta aan ku guda jirnay, xaqiiqatan wuxuu ahaa mid si habsami leh u soconayay, kaasoo aanu ka dhaxalnay waayo aragnimo badan. Waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah markaanu tababarka gudihiisa ku jirnay, marka aanu tababarka bilownay iyo markii aanu dhammaynay way kala duwanaayeen. Xaqiiqatan markaan tababarka bilownay, dhalinyarta saxaabteyda waanu wada soconay, qaybtood kalluunka wayba la yaabanayeen. Qaybtood waxay lahaayeen nin bahalka maa la birayn, hadalladii soo jiitay bay ka mid ahaayeen. Qaybtood waxay lahaayeen mid nool natus oo aanu aragno, taasna waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa aan laga haysan maarata wax concepti guud aan laga haysan kalluunka ama aqoon dheeri aan loo lahayn. Markii dambe wejigii labaad aan ka soo baxnay tababarka unoo soo xirmay, waxaan ahayn rag kalluunka faa'iidadiisa waxa uu yahay iyo waxyaalaha dabcan ku haboon yahay qaabka loo sameeyo. Waxaan ahayn dad tababar soo qaatay oo ka duwan sidii hore ay tababarka uga qayb qaateen. Marka run ahaantii waxaan leeyahay waqtigaas tababarku noo socday wuxuu ahaa waqti noo muhiim ah. Alxamdulilah, si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Hay'adduna run ahaantii xil muhiim ay iska saartay in ay waajibaadkeeda shaqo gudato. Annaguna sidii tababarka loo baahnaa ama sidii arday ahaan aanu uga soo qayb galnay ayaanu usoo mataqaanaa waqtigay usoo qaadanay. Xaqiiqatan waxaa waqti aad u qurux badan soo jiidasho leh, annagoo laba garab oo wiilal iyo gabdhaba ah si midaysan ayaan tababarka u qaadanay. Waxaana markaasi qof walbiba uu halkaasi kala soo baxay cilmi uusan horey u lahayn. Magacaygu yahay Asad Cabdiraxiis Xasan, aan ka bilaabo dareenkayga. Waxaan leeyahay tababarkaasi wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u wanaagsan, waxaanu ahaa mid faa'iido badan noo keenay, kaasoo aan ku kala garanayno waxa xun iyo waxa wanaagsan markii dhanka kalluunka laga hadlayo. Waayo marka hore muhiimad weyn umaan haysan ama faa'iido weyn kamaan haysan kalluunka waxa uu yahay. Hadda waxaan barannay oo aan meesha kasoo dhaxlay waxa weeye afar qodobti ugu muhiimsanaa haddaan kormaro waa faa'iidada uu kalluunku leeyahay, waxa lagu kala garanayo kalluunka xanuunsan iyo kalluunka fiican, maxaa la dhahaaye sida kalluunka loo qalo. Waayo
qalitaanku waa timaa inuu dumarka kaliya saaran yahay ragguba waa qalan karaan waad ku mahadsantihiin tababarkii aadna siiseen waad ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa aad noogu tababardheen waxaan kaloo inaga faa'iidnay waxa weeye maxaa la dhahay qalitaankii siduu ahaa qaabkiisii sida kalluunka loo qolo sida lafaha looga saaro wax badan aanu markii hore runtii aan ahayn baanu hadda baran aanu marka waxaan leeyahay waxaan u baahnaan lahayn tababarkaas inuu noo noqdo tababar weyn mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad noo soo noqnoqda si aanu markan qalitaankiisii waxaasa baranay marka dambena aan u baranno khayraadkiisa iyo faa'iidada uu leeyahay dhallinyartana waxaa ku boorinayaa inay tagaan meelaha xeebaha meelaha badaha si ay usoo arkaan ama usoo kala bartaan noocyada kalluunka inoo loo kala tiltilmaamay annagu waxaan nahay arday dhigata iskuulka imaam nawowi waxaan nahay ardaydii ka qayb gashay tababarka horta horey umaanan aqoon wuxuu kalluunka yahay asi ahaanteed waxaan dhahay wuxuu ku siiya suu egyahay ma aqoon umaan lahayn weligii meel kalluun laga qolayo ma arag meel kalluun lagu sameynayo ma arag asagoo bisil un sida loo cuno waan garanaya wallaahi aad iyo aad baan uga faa'iidnay tababarka markii hore markaan tababarka guda gelayna waxa aan aqoon u leenahay magacyadiisa ma ahayn waxaan garanaynay ma ahayn markaan tababarkii guda galnayna waxaan aragnay waxyaalo badan oo wixii aan horey u haysanay ka duwan waxyaalo badan waan ka faa'iidnay anagu macnaha awel waa maqli jirnay tabaaqad iyo tooniyaha maqli jirnay laakiinse taraaqadiyo laakiinse macnaha maxay tahay markii aan noo sharaxdeen oo aad sharaxaad nu siiseen dee waxyaalo badan baa noo ifay marka hadda waxaa la doonayaa marka dhallinyaradii jiilkii soo kaxeeyay maadaama anagu nahay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda ku jira oo kalluunka ah marka waa idin mahadcelinayaa isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Nugaal ayaa sharaxay faa'iidada uu kalluunku u leeyahay bulshada Puntland iyo sida ay muhiim u tahay in aqoon badan loo lahaado isaga meelada soo fariisataana waa cuntaan laakiin ha la barto farsamo lagu shaqaysta weeye aynu ka faa'iidaysanno muddada saddexda beriya oo macalimiinta iyo hay-adda fair fishing ay ina barayaan cilmigeenni baddeenni khayraadkiisii ku jiray ayna barayaan aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa jacfar macalin maxamed warbaahinta dowladda garoo